yar oo cajiib ah sariirta ayay dhinaca kaga fadhiday isaguna markaas ayuu guriga soo galay wuxuu tukaday laba rakacadood oo sunno ah markii uu ka baxay salaada intuu kacay ayuu dhinaceeda fadhiistay kadib wuxuu la booday labadeeda gacmood maxaad samaynaysaa ayay ku tiri ma uusan u jawaabin ee hooshiisii ayuu iska sii watay faraha ku yaala gacanteeda midig ayuu sidaa u kala bixiyey kadib xubnaha faraha ayuu mid ka mid ah uu taabtay afkana wuxuu ka lahaa subxaan allah walxamdulilah allaahu akbar iyadoo sidii u yaaban wejigeedana qosol kalgacayl ka muuqda ayay haddana ku tiri maxaad samaynaysaa intuu cabaar wejigeeda si dabacsan u eegay ayuu si deggan ugu yidhi farahaaga ayaan ku tasbiixsanayaa si labadeennaba ajar na loogu wada qoro marka ay aragtay sida uu wanaaggeeda adduun ee aakharaba uga fikiraayo ayaa indhaheeda ilin ka soo daadatay halkaa sujuuda ayay dhunkasho mac kaga siisay waxay ahayd dhunkasho ilaahay un og yahay meesha ay ka soo go'day maxaa ka wanaagsan kalgacaylka reerkaaga oo gacantaada aad ku abuurato wax yar oo aad samayso ayaad ku furan kartaa qalbiga xaaskaaga weligeedna aysan ku hilmaamaynin laakiin nasiib darro taa ma wada fahansanidiin ragga soomaaliyeed ee xaasaskiina kalgacaylka ku abuura oo qalbigooda hanta oo u noqdo daacad sida ay daacad idinku noqdo.